shir lagu qabtay deegaanka goof ee koonfurta degmada Ceyrigaab oo ay isugu yimaadeen boqorro salaadiin uqaasha madax dhaqameedka iyo wax garadka kale ee beelaha Garxaji Isbari isla markaasina ay ka soo qayb galeen maayirka degmada Ceyrigaab oo Ismaaciil Haaji Nuur iyo masuuliyiin kale ayaa waxa shirkaasi laga soo saaray qodobba salka ku haya colaadda beriyihii u dambeeyay ka dhex aloosnayd beelaha wada degaad deegaanka degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa halkaasii ugu horeyn ba hadal kooban ka soo jeediyay aqoonyahan maxamuud sagaale shirkaas oo ay ka soo qayb galeen isimada boqorrada salaadiinta iyo maayirka degmada Ceyrigaab iyo guurti kale iyo aqoonyahano badan ba wuxuu halka u socday muddo 3 casho ah sidaan hore u soo sheegay waxana lagaga wada hadlay guud ahaan colaadda ka jirtay degmada Ceelafweyn iyo waxyaabo la xidhiidha sida darteed waxaa ka soo baxay bayaan ku saabsan guud ahaan xaaladdaas iyada ah intaasi kadibna afhayeenka shirka Cali Siciid Jaamac ayaa halkaasii ka akhriyay go'aamadii shirkaasi ka soo baxay waxaan gudagelayaa akhrinta qodobadii shirkan ka soo baxay beesha Garxaji Isbari kow beesha Garxaji Isbari mana oga mana hayso cid duulaan ku ah qaranimada Soomaaliland dalalka deriska la ah iyo beesha caalamka toona labo xubnaha ciidanka qaranka uga tegey tabasho ay qabaan awgeed ee uu ka mid yahay Kornayl Caare waxay ka mid yihiin beesha waxayna ku jiraan talada madax dhaqameedka iyo gacantooda iyaga ayayna la go'an yihiin waxay beeshu tabashadeeda culus u maraysaa hab waafaqsan shuruucda dalka dastuurka aana ka baxsanayn xaydaabka qaranimada waa qodobka afraad weeye beesha Garxaji Isbari waxay aad uga xun tahay dagaaladii soo noqnoqday ee deegaamada Ceelafweyn ayna ku fashilmeen eges wasiir Maxamuud Haashi iyo wasiir Maxamed Kaahin iyo guddidii uu xulay guddoomiye Saleeban waxay beesha biqiide 4-10 jeer weerar ku qaaday beesha Sacad Yoonis weerarkaas soo geystay khasaare nafeed iyo mid maalba weerarradaas ay xakameyn waayeen qabanna waayeen kitaabka dhaarta wacadkii boorankii xidhayaashoodii iyo go'aamadii kale ee laga soo saaray arrintan ee ay fulinteeda dowladdu lahaydba sidoo kale waxay beeshu si gaar ah u xusaysaa dhacdadii ugu dambeysay ee lagu bartilmaameedsaday laguna laayay rag ka tirsan raggii halgamayaashii qarankan xoreeyey iyo xubno ka tirsan ciidamada dowladda oo markaa labisnaa shaqadii dowladdana hayay ayna dilkaa fuliyeen xubno ka tirsan iyaguna ciidamada qaranka oo laakiin ka mid ahaa Maleeshiya Beeleed waxay beesha madaxweynaha ugu baaqaysaa ama ka sugaysaa inuu cid kasta oo xakame u noqon karta beeshaas iyo xal kasta oo xakame u noqon kara ama wax kasta oo lagu dhaarin karo waxay beeshani ka sugaysaa madaxweynaha oo keliya wabillaahi tawfiq aan Axmed Yusuf Star TV deegaanka goof ee gobolka Sanaag.